habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawa iyo caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin banaanbaxyo toddobaad jirsaday oo lagu dalbanayo in madaxweyne cumar xasan al bashiir uu isaga dego xukunka ayaa weli ka socda waddanka suudaan tartanka ciyaarta shaxda ee loo yaqaan jeeska ayaa ka furmay maanta magaalada hargeysa warbixin ayaanu idinkaga haynaa warbixinadaasi waxaad ku daawan doontaan barnaamijka sidoo kale 2018 sanadkan sii dhammaanaya waxaanu ku eegi doonaa warbixinadii ugu xiisaha badnaa ee sanadkan aynu sii daynay waxaana ka mid ah xarunta shibaarka casriga ah ee lagu baaro dembiyada oo laga furay magaalada garoowe waa 80 jir 50 sano taageero u ahayd kooxda kubadda cagta degmada waaberi culay maxamed aadan b b c da ayay la hadashay kadib markii kooxdeeda kubadda cagta ay guulaysatay sanadkan warbixinadaasina waxay ka mid yihiin kuwa toddobaadkan aan idiin soo xulnay ee sanadka baxay kala soco b b c news somaali telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka waxaanu ku bilaabaynaa dalka suudaan waxaa sii fidaya banaanbaxyo toddobaad jirsaday oo looga soo horjeeda dowladda madaxweyne cumar xasan al bashiir ciidamada ammaanka ayaa isticmaalay sunta indhaha ilmada ka keenta iyo rasaas ay kor u ridayeen oo ay ku kala erayaan kumanaan qof oo isku dayayay in ay ku banaanbaxaan aqalka madaxtooyada ee magaalada khartuum warbaahinta waddanka gudaha ayaa waxa ay sheegtay oo ay ku warramaysaa in 200 waa dad gaaraya 200 oo qof in halkaasi ay ku dhinteen waxaana la sheegayaa in dowladdu ay xirxirtay dad fara badan banaanbaxayaasha waxay ku eedeysay in ay markaasi doonayaan ama ay dood markaasi aanay qabin oo ujeeddadu ay tahay in ay wax qarbudaan isla markaana ay gubaan hantida dadweynaha iyo weliba hantida gaarka loo leeyahay madaxweynaha waddanka cumar xasan al bashiir ayaa waxa uu xukunka dalka haystay muddo 29 sano waxaana uu ku baaqay iminka in uu doonayo isbeddel dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha oo markaasi uu waddanka ku samaynayo taasi oo uu sheegay in ay haystaan waddankiisa caqabado kaga imaanaya balse dhinaca dalalka reer galbeedka waanu ognahay inay dhibaatooyin jiraan dhibaatooyin dhaqaale waana waxaan ka gudbi karno laakiin arrimahan oo dhan sabab ayay leeyihiin go'doomin ayaan ku jirnaa reer galbeedka ayaana go'doominayay sababtoo ah waxaan diidnay inaan u hoggaansanno adinka awgiin cid aanan ilaahay ahayn uma rukuuci doonno hadduu ilaahay yidhaahotiradaasi 200 aan idiin sheegay waa 200 oo qof oo la xiray ma aha in ay dhinteen haddaba waxaa khadka magaalada muqdisho toos ugu jira dr xasan sheekh cali nuur oo ah khabiir cilmiga xiriirka caalamiga ah oo markaasi ka faallooda arrimahaasi dr xasan aad baad u mahadsan tahay marka ugu horeysa dadkii waddanka suudaan waa kuwan mudaharaadaya ee waddankii qalqal uu ka taagan yahay qalalaase maxay qoonsanayaan dadka suudaan ee banaanbaxaya waxay qoonsanayaan ama ay tirsanayaan dhibaatooyin fara badan oo igu horeyso marka horeeto noloshii oo ku xumaatay sababto sida aad la socoto maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay dalka suudaan waxaa ka jiray cunto la-aan oo dadku waxay safaf dhaadheer u gelayeen sidii ay u heli lahaayeen in yaroo briisa ama in yaroo sokora iyo saliid waxaa kaleeto saf u gelayeen shidaalka waxaa kaleeto hoos u dhacay qiimaha lacagta suudaan oo ay adkaatay dadka dowladda u shaqeeyay iyo dadka xoogsatada ah inta yare ay helaan inay waxay ku iibsadaan ay waayaan intaas waxaa dheer xukunka askariga ama ninkan militariga ahi meesha wuxuu fadhiyaa 30 sano ayuu fadhiyaa maamulkiisiina waa fashilmay sababta inuu fashilmo waxaa caddaynaya 30 sano kadib ayuu wuxuu kuleeyahay hadda baan siyaasaddii saxaya oo aan siyaasad cusub keenaya marka ma suurtagal maaha umad dhan oo 30 sano la xukumaya in 30 sano kadib la yihahdo markii cuntadii saf loo galay in la yihahdo haddaan saxayaayo aan cuntadii mataqaanaa siyaasaddii saxayaa marka dalkii ma haystaan cunto ma haystaan xorriyad siyaasadeed ma haystaan journalismka ama iclaamka waa la caburiyaa siyaasadda suudaan iyo mataqaanaa horumarkii dalka suudaan ay sugayeen
صد السنوات أيو ماشى نكافة يا مركا نكاس ودن كولها رأي وحنا دون إنه عد كلا إيدي وان قرت دكتور حسن وان كحوم هاي خط كذا فصيحنا معها نجستياشنا وعذر دارنا يا لكن وحلا هذا هاي صدنا سنوتشو جاي ما لحقلو أفر بدنو أفريقيا إنت هاي إنك بدن بتشوجي ويشرين لكن مركا أستوي قيل لصيو ودنك السودان نبضو إنت ها صماها ودنك السودان إنت نبض ما هين قال إنت كسعودي قبل كي كفرت قبل كفرت واقي جاي galbeed ka waatiy dagaaladu ka dhici jiray dafor ay ka socdeen meelo kale oo ka tirsan mataqaana suudaan qalaalaysa ka jira xuduudaha oo dhan suudaan qalaalaysa ka jira marka magaalada unba caasimada unba nabadda ee suudaan intaas oo dhibaato ayaa ka jirta soddon sanana waxay tahay wax ku fiicnay tahay hadii ay madax kale jiraan oo afrikaan oo sidaas oo kale soddon sanana sanad joogane macnaha xuduudaar uma noqonayso hebel ba soddon sanad jooga yaana waa si joogaya uma noqonayso dhamaan waa in la bedelaa kaliigo talayaasha iyo siyaasadaha xun ee guud ee umadaha dib u dhigay afrika waxa sayl baabeen iyo carabta waxas in la bedelaa loo baahayn xasan hadii uu leeyahay madaxweyne umar xasan albashir isbedel baan sameynaya oo siyaasadii iyo arrimihii dhaqaalaha wax baan ka bedelaya oo ballanqaad uu dadkii u sameynayo maxaad adigu ku dhaliisan tahay ballanqaadka iyo wuxuu sameynayaa lama aqbali karo laanno maalintu xukunka qabsaday oo laga joogo soddon sano maalinta wuxuu sheegay inuu sameyn doono isbedel dhaqaalaha iyo siyaasadda ilaa yoomina haadana wuxuu leeyahay waxaan sameynayaa isbedel dhaqaale siyaasadda waxa kale oo doonayaa inuu cid kale eedeeyo wuxuu ku leeyahay Israa'iil baa soo gashay heer galbeed baa xagga ka yimid cid u timaada ma jirtay asaga ayaa fashilmay oo dhaqaalihii iyo siyaasadda iyo dhaqankii dalka reer galbeedka waana xukun askareed oo aan kaliya taliya way jirtaa laakiin waa xaqiiq jirtay in reer galbeedku cunan qabateen muddo ku hayay waliba Mareykanku ay xaaladiisa muddo ay daba taagnaayeen cunan qabateentii waxa lagu hayay waxa hawl iska caadi waayay afriko dhan kaliya taliya waayay waxa xukun militari waayay macnaha anaga ugama heelinayo oo aniga Mareykan ugama heelinayo laakiin asaguna nin la cunan qabatay waayay sababtoo ah ummadiisu buu dilayaa ummadiisu buu barakicinayaa maamul xukun asgareed oo aan dhamaan lahayn oo soddon sano ah marka cid kastaba yaanu la eedeynayna ninkaas asaga ahi asaga iyo askarta oo meesha keenay taangiyashooda hala laabteen dadka reer suudaan ha loo ogolaado inay danahooda ka tashadaan dad iyagu ay doorteen siyaasadda ay doonaan sida ay doonaan dhaqaale xor ah u baahan yihiin iclaam xor ah u baahan yihiin dadku inay tashadaan loo baahan yahay afrika iyo adduunyadana waa ka sii dhamaanaya xukun militari iyo caburin iyo jacbur iyo kaligitalina waqtigooda waa dhamaaday waayahay dr xasan waan soo koobaynaa ugu dambeyntii maxaad si leedahay marka asagiiba hadda xukunkii haya mustaqbalku muxuu kun u dambeynayaa wadanka suudaan dabcan dadka yaqaana dadka suudaanta waa dad aad u dul badan waaye marka way usoo dul qaateen intay usoo dul qaada kareen soddon sano ay u dul qaadanayeen dabcan anigu kuma baaqayo in oo wadankii la qaribo oo masalan adeegii bulshada iyo waxyaabihii dawladdu ay ka dhaleed la qaribo oo dadka la dilo oo dumarka la faruxmeeyo oo qalalaasa oo dhaco kuma baaqayo laakiin waa inay sii socdaan banaanbaxyadu ayagoo silmi ah oo ah kuwa nabadeed ilaa uu rajiimkaas militariga ah uu meesha ka tago oo uu ogolaado inay dadka suudaantu ay tashadaan laakiin dadka suudaantana waxaa laga rabaa dhexdooda hadday jiraan kuwa qasoodayaal dabcan askartu ayagaa soo diri doona kuwa dadka ku dhex jira oo wax ku dheela kadib si ay u dhahaan dadka wax ku dheelayay oo reedi 19 qofna waa dileen mataqaana 8 qofna waa dhaawac waxay ku jiraan dhaqtarka ilaa 500 qofna waa xidhan ribootkii ugu dambeeyay marka meeshaasi nimanka askarta ahi haddaan meesha ka tegin suudaan dhibaato ku socon doontaa waan gartay aad baad u mahadsan tahay dr xasan sheekh cali nuur waxaan ku soo koobayaa hadalkaasi aad tiri waa in dadku ay wax u taraan dadkooda bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta Japan ayaa xaqiijisay in ay soo celinayso ka ganacsiga xayawaanka nibiriga bisha July ee sanadka soo socda Australia, New Zealand iyo kooxda deegaanka oo leysa Greenpeace ayaa cambaareeyay go'aankan ka bixitaanka Japan ee heshiiska caalamiga ee nibiriga. Dalka Faransiiska garsoorayaal ayaa joojiyay baaritaankoodii muddada dheer socday ee dilkii madaxweynihii hore ee Rwanda Juvenal Habyarimana. Waxa uu ahaa qoomiyadda Hutuga waxaana lagu dilay gantaal lagu dhuftay diyaaraddii uu saarnaa 49-kii dilkiisii ayaana sababay xasuuqii ka dhacay waddankaasi oo 800 kun oo qof oo u badnaa Tutsi lagu dilay qareen haweenaydiisa u matalayay ayaa waxa ay sheegeen in ay racfaan ka qaadan doonaan go'aanka waxa magaalada Hargeysa markii ugu horeysay laga bilaabay tartanka ciyaarta jeeska shaxda oo kale oo ay ka qayb qaadanayaan 40 qof muddo bila ayaa tartankan uu socon doona waxaana guusha heli doona mid ka mid ah ciyaaryahanada loolanka uu dhex marayo wariyaha BBC-da Sadiiq Maxamed Burmad
ayaa tagay meesha ciyaartu ay ka socotay oo ka soo waramay. Waxa uu ka baaraandegayaa iminka godkii uu guuri lahaa si aan looga badin. Waa ciyaar u baahan fikir badan iyo hadal yaraan. Maxamed waxa uu ciyaarayay ciyaarta noocana 10 sannadood ee ugu dambeeyay. Waxaan ciyaaraa waqtigayga, waqtiyadan fiiga hodan, iyada ayaan ku qaataa timekayga. Online-ka kale waa ku ciyaaraa. Halkan oo kale Berwick inadey amba laba cisho Khamiista iyo Jimcaha la isugu yimaada aan nimana. Ciyaartooyinka ugu fiican ugu adag. Waqtiga kalena online ba ku ciyaarnaa group baan leenahay WhatsApp inteer isugu nimano. Ayaan shabakada online ah jasa ku ciyaarnaa. Inkasta oo wasaaradda ciyaaraha ay qayb ka yihiin, haddana badankoodu wax mushahara kama qaataan. Sidoo kale ma haystaan meel ay ku ciyaaraan. Mukhaayad laga shaheeyo ayaa marti gelisay inay ku dhex ciyaaraan muddada uu tartankan soconayo. Wallahi horta inta u badan anaga wasaaradda waxaan u haynaa abaal gaar ah oo intaan jineba dawo nala shaqeynayeen. Hase ahaatee haynta iyo miisaanada haanta dowlad ahaaneed nooma saamixin inaanu helo sida xidrada kale oo kale inaanu yeelano garoomano gaara. Laakiin insha allah billah kariim waxaanu ku rajaynaynaa dowladdan maanta sanadka jirtay ee Muuse Biixi Cabdi in aanu helo meelihaan ku ciyaar lahayn. Qaar ka mid a ciyaartooygan ayaa ka qayb galay dhowr goor tartanno heer caalamiya. Imikana shanta u sarreyn doona tartankan ayaa ka qayb geli doona ciyaar ka dhacaysa magaalada Nairobi. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC Hargeysa. Wali waxaad daawanaysaan barnaamijka caawiya caalamka ee BBC Somali. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale, balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Banaanbaxyo 7 jirsaday oo lagu dalbanayo in madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir ka waddanka Suudaan uu xukunka ka dego ayaa weli ka socda jidadka waddankaasi. Bal markana warbixinadii toddobaadkan aanu idiin sheegnay inaanu idiin soo gudbinayno ee ku saabsanaa sanadkan sii dhammaanaya kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Magaalada Garoowe waxaa laga furay sheybaar lagu talagalay in lagu baaro dembiyada sida kuwa kufsiga oo kale. Waana markii ugu horreysay ee Garoowe uu ka howlgalo barnaamijkaasi oo BBC-du ay booqatay xarunta ayaa waxaanu ka diyaarinay warbixin 17-kii bishii Agoosto. Waana tan inta cilmiga dembiyada waxay tahay xarun ku qalabaysan inay samayso wixii la xiriira cilmiyo badan oo kala duwan oo lagu talagalay in lagu xaliyo markay soo dhacaan nasiib xumo dambiyo. Xaruntu waxay samayn kartaa qaybaha biologiga, macnaheedu wuxuu yahay haddii la keeno sambal ka yimid meel uu ka dhacay dambi ka dhacay oo uu yahay sambal ku xiriirsan wax nool, laabku wuxuu awood u leeyahay inuu kasoo bixiyo maada la yiraahdo DNA-da oo u saamaxaysa in la muujiyo ama la caddeeyo qofkii ay ka timid DNA-daas. Marka waa qayb ka mid ah waxyaalaha laabku sameeyo. Laabku wuxuu kale u sameyn karaa qayb la xiriirta xagga waxyaalaha muuqda. Marka lena waxyaalaha muuqda waxaan ka wadnaa qof markuu dambi sameeyo goobta uu tago wuxuu uga tegi karaa wax la xiriira farihiisa. Laabka iyo tim ka shaqeeya waxay awood u leeyihiin in meeshaas oo kaleeto marka la tago lasoo saari karo farihii laga tegey. Qaybta kale talaabka uu sameyn karo hadda sii kubcaysa waxay tahay qaybta chemistry-ga iyo dhinaca sunta ama toxicology-ga. Sambalada waxay nooga yimaadaan oo naga soo gaaraan booliiskii iyo waxay naga soo gaaraan CID-dii. Iyaga ayaa kuwa taga meeshuu ka dhacay dembiga, iyaga ayaan tababar siinay islamarkaana siinay qalabkii loo baahnaa ay ku soo qaadayaan. Markii inaga noo keenaan aan u sameyno aan u baarno aan dhammaystirno
qorshaha wuxuu yahay inay iyaga ku laabato kadibna iyaga iyo maxkamadihii ay manaha ay qofkii lagu toonsanaa dembiga ay marsiiyaan wixii loo baahnaa. Waa sax laabka in ujeedada loo aasaasay ay tahay inuu xalay dembiyada, laakiin maaha oo keliya shaqooyinka aan qabanno amaan qaban doonno inay noqdaan keliya kuwa ku saabsan dembiyada. Hadda tusaale waxay nooga filan, waxaan qayb ka xalinay kiis qof la ysku haystay ama lagu muransanaa cidda dhashay. Sababta wax kale maahan, cilmiga laabka hadda aan ku hayna gaar ahaan xagga biologiga, xagga DNA-da waa maado fiican oo looga faa'iidaysan karo waxyaalo fara badan, hadday noqoneed xaggii dembiga lagu baaro, hadday noqoneed xaggii caafimaadka, iyo hadday noqoneed laftigeeda xaggii in lagu kala saaro caruurta la rabo in la ogaado cidda dhashay. Wa isku soo duub laabka maadaama uu yahay forensic laboratory, awood wuxuu leeyahay waxaasoo dhan oo cilmiya in la isticmaalo si loo xaliyo dembiyada, hadday noqon lahayn kuwii la xiriira faraha, hadday noqon lahayn kuwii la xiriira chemistry-ga iyo kuwii la xiriira biology-ga. Sumaya Nuur Cabdulaahi oo 26 jir waxay ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Muqdisho. Kadib markii ay shaqo ka waysay, waxa ay go'aansatay ganacsatada gudaha inay ganacsi iskeeda ay u samaysato oo hilibka oodkaca ay iibisaa. 7-dii bishii Juun ayaan warbixintan ka diyaarinay ganacsigeeda cusub. Waxa ku bilaabay oodkaca ay sameyntiisa jikada gurigeena oo ahayd meeshii ku sameynayay oodkaca. Inaan oodkici ku sameeyo jikada guriga, qayb ka mida waxyaabihii guriga laga isticmaalayay oo isticmaalo ku sameeyo, caagada yaryar oo ayadana ku caleenta iyo heelka iyo waxyaabahaas lagu shubta oo ahayn hadda wax aniga gooni la iigu soo saaray, aan ku baakage gareeyo dadkina sidaas ugu sii gada ayagoo baakajina, oodkicina gurigeyga aan ku sameeyo, caagadihiina ay yihiin wax magaalada Muqdisho laga helayo suuqeeda. Sameynta oodkaca waxaa ka bartay hooyaday macaan Kaltuun Dirxaash, ilaa khayr hasiiye, oo yacni guriga naga mar walba ay ka sameynayso ay tusii jirtay qaabka loo sameynayo. Marka ay sameynayso, marka intuu dabka saaranyay waxyaabaha lagu gartay in oodkaca uu bislaaday, intuu dabka saaranyay sida loola tacaamulo iyo tallaabooyinka la qaado marka oodkaca dabka uu saaran yahay, xarun gooni oo liigu soo hagaago ma lahayn. Gurigeyga dadku isoo wacayaan, taleefanka igu soo wacayaan. Marka laga soo tago dalbashada taleefanka ama page-ka Facebook ku leenahay, waxaa jira website ayadana sidoo kaleeto Wadani Foods la dhaho, dadka intay soo galaan ay kasoo dalbanayaan. Qofku magaciisa markuu website-ka soo galo wuxuu arkayaa product-igeena oodkaca ahaa, faahfaahin yar, waxaa ku qoran dalbo ama order. Macaamiisha ugu badan aan leeyahay aroosyada, sidoo kaleeto dhalinyarada ayagana qoysaskooda aan la joogin, iskaabulada ah oo ayagana suuqeed ugu waaweyn aan leenahay dadka naga soo dalbado oo ugu faraha badan oo isleenahay, yacni lafdhabare businesskiina u yihiin, maadaama oodkac inay samaystaan hawl adag ay ku tahay. Caqabadaha ay qabsado waxaa ka mid ah hilibka, marka inta aad suuq uu yaalo iyo marka aad samaysid kadib, farqiga u dhexeeyo tusaale ahaan kiilaha oodkaca ee diyaarsan waxaa laga sameeyaa ama uu kasoo baxaa 2 kiilo iyo bar oo hilibka ceeriinka. Marka dadka qaar waxay ku dhahayaan seen oo gadaysaa hilib kiilo oodkaca inaad inta sanaagad, waxay rabaan inaad u sharaxdid ta kaleeto delivery-ga oo asigeena ah waxyaabaha shaqadeena baseka ah malahan magaalada Muqdisho, guryaha address ama number oo dhahaysa guri Hebel, xaafad Hebel ka deganahay, number Hebel ka deganahay, qofku ma ku dhihi karo xaafad Hebel aad deganahay, wada Hebel ka sii deganahay inuu ku dhaho oo wadadii aad tagtid. Waayahaya waqtigu wax badan bay ku tusaane warbixinadii la yaabka lahaa ee aynu sii deynay sanadkan. Waxaa ka mid ahaa aroos magaalada Hargeysa ka dhacay oo ka duwanaa kuwii horey aynu u naqaanay. Nin ayaa hal mar labadan gabdhood hal meel ku wada guursaday. Qaalib Xasan Baaruud ayaa sharaxaya. In laba haween ah la wada guursado ma aha wax ku cusub dhaqanka Soomaalida, laakiin waxaa ugub ah in laba hablood oo gashaanti ah hal mar la wada mahersado lalana aqal galo. Saxardiid Ibraahin Cawad ayaa dhowaan aroosay laba gabdhood. Ilaa yaraantaydii oon ku hamiyi jiray, waxaan ku dhahay waan jeclaa inaan aroos ballaaran ii dhaco, labadaa dumaraan marada arooso, kabacdi markadib waan ku guuleystay maasha allah. Waa dhacdo naadir ah. Maxaase ku kallifay Bashiir? Waxa weeyaan horta markii hore labadaba midba si gaaran u sheegsan jiray, deetana labadaba way jeclaayeen, si dhabay labadaba way jeclaayeen.
kabaadi markii dambayl aan isku keenay aan isku sheegay horta aan isku keenay ma isku sheegay markaan isku sheegay ismi qaldan jeegay baan ismi qaldan ayaan habeen kii dambayl isku keenay Bashir waxa uu watay qorsha cad balse sideebu ugu soo bandhigay hablaha uguna qanciyay Nimco iyo Iqra waxay u sababeeyeen inay aqbalaan guurka caynkan ah jacayl ay labadooduba u qabaan Bashir waxayna sheegeen inay iyagu doorteen aroos laba geesood ah si aysan u kala masayrin markii horeysay intaan aan ismihirsan ee sheekada korta ay wuri adigana waan kula sheegstay inaan kala sheegsan labadiinuba way jacayl waxaan doonayaa inaan maridooda gurso si aan idin kala horeysiyaal macna aydan u hinaasin tay waxaan ku kala deel kala kala horeysii kulli qasabta hinaasa way imanaya hadana ugu horeey waa hinaasa haddii ka tooyay horeysan waa hinaasa saata waa qasab u imanaya marka waxaan ku dhisk marna oo dhigis mar balin ka dhigay abii guur waan ku aqbalay waan ku heshiinay ma sha Allah anaguna de markaan ilna waydiyay ee mid walba tiri waan ku qanacsanahay saddexdeedii waan isqaabilnay laakiin sheekada markii sida ahayd ka bacdeen waxaan noo soo dejiyay marna wada gursada ma sha Allah anaguna waan ku qanacsanay waan ka aqbalnay Bashir waxa uu ka shaqeeyaa dhismaha guryaha walow ay bulshadu aad ula yaabtay guurka Bashir haddana waxa uu rajaynayaa inuu mar kale laba dumar ah wada guursado hadii uu dhaqaale u helo balse su'aashu waxay tahay hadii uu hirgeliyo damiciisa cusub Iqra iyo Nimco ma ka masayri doonaan haga ciyaarahaana kooxda degmada waa bari kari sanad muqdisho ayaa markii labaad oo isku xigta waxay qaaday sanadkan koobka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Baraadir 22kii September balse waxay indhaha daawadayaashu ay soo jiiteen Culay Maxamed Aadan oo ah hooyo 80 jir ah oo ku dhawaad 100 sano taageero u ahayd kooxda waa bari BBC-da ayaa warantay waxaan daageeray farxad iyo hambalyo iyo reyn inta dibadda joogto iyo inta dalka joogto waxaan leeyahay awguuryo degmada Waabari ku soo dhawaada Waabari aad iyo aad taageero cus ah jooga duqa iyo doobka gabadha yar iyo wiilka yar ama habarta ama aabaha ama sheekha ama shariifka ama waayeelka kullu wada wada taageero caawad wax seexda Waabari ma leh hadda dheelaa lagu dira hadda taleefan aan lagii soo diray banaankan ku dheelayna lagii koobku waa qaadna ma la saaray baabuur lugaa lagu geynaa waa bari lugaa lagu geynaa anaa dad u liita waa lugaynaa koobku farxad iyo reereen aan ku geynaynaa degmada waa bari caawada in lagu dhafro degmada dhexdeeda ballan la qaaday aniga waxaan u taageeraa waa bari waa degmada aan degana waxaan degana fiina waqtigaas oo maxamed siyaad qabta ilaa alaankan inaan jubbada hoosa aniga la igu dhalay inaan tago ma ogeyo weligay ma tagay meel kale ma seexanin waan seexdaa degmada Waabari intaa nafta xun igu jirto labada lugood aan saan dhahay waa wada ma dhaafayay anoo cimri ku jiro ulba aan qaato waa soo guurguurana waa taageera usoo guura Waabari calaamadan anaa tole inta wadato anaa u tole waxaan ugu tale waxaa ku taalaa hambalyo guul waa bari hanuunsanaay miday hooshaanay hadeeda loo yeelo isleelaha isloobiyaayo ahmiyaayna waa helayna waa bari oo wanaagsanow walaalihii waa iswataan waa iswadanaa sheekh iyo shariif qabiil ma qabna waa bari koobka waxaan qaadnay kalsoonida aan isku qabno macal ciyaartoydaan macal taageer macal odaga guriga jiifo haalnahay hal far way waa bari laba far ma aha wax kale xumaanay male hadda haddaan isagaalna hadda raalli abbaay abbow macaanay waa tahay in xusuusno wararka ugu dambeeya BBC Soomaali waxaad ka heli kartaa bogayaga bbc.com/somali inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa waad ku mahadsantihiin daawashadeenna intaanu mar kale dib u kulmayno dhammaantiinba waxaan idinkaga tagaynaa habeen wanaagsan.